kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo halkan aynu kula yeelan doono cabdirasaaq oo ka mid ah xildhibaanada Garissa lagana soo doorto Garissa Township mudane ku soo dhawaysiinay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aad na siisay. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadato. Bal wax yar waxaad naga warbixisaa cabdirasaaq waa kuma, xaggee uu kasoo shaqeeyey, muxuu soo ahaa, muxuu hadda yahay? بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داود ياش محلي هاي عيد ونكسن سؤال كينا يدعدين الله نقا أقبله عبد الرزاق إسماعيل الشيخ ومقعيقة وكو مقعدير إيي وقت حاضر كنا وحانا يحل دمان كنا نصو دورتي غارسة كونتي غارسة تاونشيب كونستوسي حافظة قلبت وكتالو غارسة تاونشيب horted waxaan u shaqeynay jiray county government ka inta county imaanin waxaan u shaqeynay NGOs ka iyo hay'ada farbadan iyo national government ka marka hadii aan soo koobo Cabdirasaaq waa tahay mudane oo maasan tahay mar labaad ama saddexaad noo kaaga mahadcelinayna waqti aan siisay bal waxaad naga warbixisaa xaaladda guud ee Garissa County ee hadda ku sugan tahay maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan golaha xildhibaanada ee Garissa والله مدة 2010 كي انت كهريسي وحن أملين وحن لين ما مولي جري national government كينيانس كوحي واركان إن لبدلو دستور كهرة أو ما مول قبل هذه لسمية سنة كلا بدو كوني طبعا كي دورشة لسمية دستور سوا لكن دستور كي محو مركا عيد أو أنسيحي أما وديجاي in maamul goboleedyo la sameeyo oo county walba 47 districts oran loo aqaan counties loo bedelo markaana county walba ay ismaamusho ee gobolada lahaato senator lahaato women rep MPs MCS taas oo meel gaarsa county ay ka tahay anaga waxaan loo soo dirtay waxa waaye in county ga hadda gaar ahaan ay umada wax u qabtaan hadii aad fiirisid dastuurka constitution-ka Schedule 4 uu kala bixinayaa national government ka shaqaday qabanayaan county government ka shaqaday shaqooyinka qabanayaan sida biyaha sida beeralayda sida caafimaadka education ka xagga tacliinta loo aqaano ECDska waxaalaas oo idil baan rabaa county gina marka ka shaqeeyaan annaga marka waxaa loo doortay in ummadii aan u adeegno oo roleskeen uu ahay uu yahay saddex shay midu hore ay tahay representation inaan ummadda represent garanahayno ummadda baahidooda aan assembly-ga ka sheegayno ummadda baahidooda aan isku dii karno inta karankeena inaan uufini karno tan labaadna ay tahay in aan sameyno wax la yiraahdo legislative bills aan sameyno mooshimo baarlamaanka aan keenno oo sida ayada haddana roolka labaad ay tahay roolkii saddexaadna uu ahay oversight waxaan umaleyn af soomaalida ay wadanta aad oo kormeer umaleyn kormeer inaan county government kana wax la xisaabno budgetka sida loo isticmaalaya shaqooyinka sida la rabo ka soo baxayaan CEC-ska markuu governor-ga soo magacaabo anaga aan vet gareyno aan marino budgetka anaga aan marino chief of staff-ka marka waxaan umaleyn shaqooyinkayna inta badan intaas ayaga kooban tahay waa tahay mudan aad mahadsan tahay Garissa hadalaynta ugu badan ee maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo baraha bulshada xalay laga hadalay waxay ahayd arrinta isu soo bax ayaa bari lagu sameynaya oo sabti ah suuqa weyn ee qorraxay horaana waxaa la sheegay in la burburinayo suuqaas bal isu soo baxaasi muxuu reer Garissa uga dhigan yahay muxuu salka ku hayaa yaa mas-uulka ayaa wata whoever idea-ga la imaaday in isu soo baxa la sameeyo adana wuxuu uga la jeedo maxaa yeelay anaga mas-uuliyiintii Garissa Township laga soo doortay hadaan ahay kama hormaadsan in isbeddel magaalada lagu sameeyo in maamooyinka loo sameeyo suuq cusub loo dhiso in suuq mugdi la habeeyo in orrixii la raro kama hormaansan laakiin midda aan leenahay oo dowladdan u sheegayna waxa waaye in nidaam loo yeelo nidaam loo yeelo maamooyinka suuqa iyo wadada way ku rafadsan yihiin gawaaridu ma mari karaan ummadu yar baa ku rafadsan anaga baa ku rafadsan ayagii siiyay wax badal haysa yes alternative solution in loo keeno waa mid meesha looga baahan yahay
لكن وين النظام لهاته النظام كم حاوي بن هور جبنا جو حوشي إن مل لوكوندي أو لورد سربا هرت بس ماذا حبلا بتو هلا بسوا هلا حبيو مركل اللي بسوا الله حبيو الله لونج جريو جبنا جو أوفر أو أنا جو كل جاي نحكو كنا محل شيء والبلا سمينا دستوركم حديقة إن public participation لسمي دت كان إن تامش بلغة صدرت وين لا involve جريو محل دت كان ومدى إن صدرت إن بمشن دقيقة ومدى النفط هذا ماشي تريدرز كا وحكو جدنا إن وين لا involve جريو وحق كمان أي النفط هذا جديه كمان أو أي دورتين كلي وإن لا شيء دول دوا حسمين ربي بس one morning إنت أسكت سوق عن سوق لما بربرين كرو أيجو alternative لو هيلين تنلبات وحن إلا هذا فهم الآية هاي هل دوان كان لقى صدر تفافي وحو كدون هاي ورعي ورالي جابري وكسمين ربا مركل لواد مركل لواد معها مركل لواد معها أملايني إنه جارس سدى عيد ووردة ووريا وسا ووردة مال دوا دوار أنا عليه وجوه وأد وهلا أصلاً وحلاقة صدور تي فافي كونستيتوينسي هكوي كذا فافي كونستيتوينسي ومادي فافي كونستيتوينسي أيجا دبعتين فربنا كمان أو الربعين هو أديجو هو تبا هو أبي هذا دبعتين كذا برلمان كوكهلو وح على وحي أبهنين وسمه لكن وح طلع علن يجارس كونتي ما دام يجارس كونتي كونتي كونستيتوينسي لوس ده يجارس كترسنتاي On this issue, no, أرن جارس كوساب سان كم هاللي كرو؟ أي. ها كلا ده تاس كم هاللي كرو؟ جارس إني بالغ صدورتي هدي ورحي قف وكهاللي جارس تامش وحكا اللي كرو حلبانك وحكا اللي كرو MCS كجارس الله صدورتي مركا أرنت اللي ليها الرالي وبيري اللي سمينها عبد حكي عبد كريم بهو جامينها أنا تاس وحن وركا وها أمد اللوجز جيسة أمد اللو عيارة أمد الرحين وحلي يا أرنتا يس سيكلي جيما ها نينكي ها غميها أقلبية دا بارلمانكا غاريسا أفايانكي بارلمانكا ولو ما كلا حرمت يا مقاطر That is why أنكو ليه هاي رالي معني سمحاوه أولو جديدي سمحاوه هدف كي سمحاوه محال لو سعودا سو أمد الموح لو قبت الأمر رالي معني سمحاوه مرك أمد هالو دي سسوخ سوق مركي لو ديسو سوق على دمه هلوير هليرادو ماما فرهاده واكن ستول كاده واكن قال سوق ايجا كسو غوران لكن انه وقت امد لا دميو انه واخ معنا ان لهن لو دالو ليرادو رالي با لا سميني ورخي با لو سميني ام بي جا ما قف كلو لا سودو ان ميشا سالتيجي اريس وعني وانا لا فويد وطاي ان سوق محل بربورين حيا هل سي بربوريو ددكي لغا بربوريي بدل كده محل او بدليا ذات از واي هداي ان كلها حدي ما موين كل ليه هي ورخي وا لغا ردي وا ان الدوله اي لي ما ده بلان واحد بلان او لي الدوله ما جرا وي جرتا هران بلان وي لي امادين او يرادين ميل با جرتا لو قوندي او لو ديسرو لكن ماشا غريا كدسنا هرتو وا ان غريا لا ددوميو هي ددكي بري هور مر نوتيس با لسيا لشيغا قال إلا هذا تكمل وبحين مفهومي زين. مركّهرت وعيني أنتي قارقود الله صو وظلّه ماشين اللي ليس رواكن أنت اللي هجاجين وعيني أيق كوكان حسينهم comfortable يكون محل ما أنت أدونك اللي جو قف حوج لورا الكرم لها عبدولي قف حوج مشي سلوق قاعد كرو ملها تاس دستور كنا ما أقوله قانون كأدون كان وقت بدن كان لو دينينا ما أقوله لكن أنا جاب كونت جرب كسينينا إنه أمين على هذا الله ومد مش دين على هذا الله أقول أنا مش وأقول فاتسنتين كونت سيروان ويلا لكن كونت هو إني لي مادام بلانكاس وإن هرت مش دسمه أي لسان ما المرك كومبليت نقطة هذا حفيز كذا ما تدي لقرره وإن لو ده سمعان حفيز كان والقررها حفيز كذا يلوجينها أما كوكان عسنا أما كوكان عسنان لكن مال بحر لوجود ياري لكن والبرر بسوح نساك مالد أوجدنا مجرني سيد حاومليني واسك confusion دولتو مشرت أمريكا مركلة فيري كسوكو وحي قرشي سي مال أحد اسمه كوبيلودي أو اسمه السعودة لليه وقت يا أمريكا لما لا تقولي سان مشرت أمس وان
qorshihii hore ee dadka ee ladahaa meesha ka guureen kadib aad dhis doonaa bay dawladdu wali ku taagan tahay aan walaal harta from the time governor maalinta uu soo wareegay oo meesha uu fiiriyay gadaal dambe aan aniga uma maleynayo inay waxa hadda dhisma ay bilaabatay oo inuu san jiro uma maleynayo gafanuhu maalinta dhaweyto ciidda wuxuu ka sheegay in dhismaha suuqa qorraxay ay siyaasiyiin ashkhaas siyaasiyiin ay ka soo horjeedaan yaa ka soo horjeeda maxayse uga soo horjeedaan walaal saan u sheegay dadka uu ku magacaabahayo laakiinse that's waan uu leeyahay harta qorshaha ku dhaqaaqo ha sameeyo markuu sameeyo dad markaa qofkii ka hormaadsan wuxuu uga hormaadsan yahay saa sheegisa mudane bal gaarsa maalmihii u dambeeyey bilooyinka ugu dambeeyey xoogaha waxaa ka jiray khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarsareys khilaafka muxuu ku salaysanaa yaa garwadeenka ahaa abdiweli waxaad ogaataa dowladda sideedaba si baa lagu soo dhisaa adiga maanta haddaa kursi u taagan tahay keligaa meel iskama soo bixin kartid waa in garab lagu siiyo dhaqaale garab lagu siiyo siyaasa garab lagu siiyo connection meel ama adeed adiga siday noqotoba dowladdan marka u hore oo la aasaasay oo la dhisayaba sidaasay kusoo gashay waxaana hor socdeen mudane aadan bare governor-ga senator-ga women rep group isku xiran bay ahayn dowladdana ma aha dukaan shaksi u leeyay maaha anybody uu kuushan garan karaa dowladda habkay wax u wado habkay wax u hagaajinayso habkay ummadda wax ugu qabanayso waa la kuushan garan karaa haddii qofka uu waxa u weydiiyo laga dhiganaa inoo qof stranger ama qof countiga ka hadli karin then waa very unfortunate khilaafku wuxuu ku imaaday harta waxaan ku sheegay waxaa inta badan issueska ee ka ahayd between governor-ga iyo mudane aadan bare oo dad badanna dhexdan ka soo baxeen oo waxaa qof dirsadan uusan jirin oo meela u socdaan aan garanayn qaarkood wiilasha MCS-ka lasoo dortayiin laakiin taa waan soo noqon doonaa aadan bare ma aha stranger garis kiambu lagama soo dooran waxaa laga soo doortay garisa township headquarter-ga garisa laga soo doortay dadkii hataa ka baxeen garis oo kuura faafi kasoo rideen oo lagdheera kasoo rideen ama meel walba kasoo rideen garis bay weli kusoo noqonaan meel walbu istaago mashimo aadan bare ana intaan la socday ummadda calacalkooda ayagaa u dhiibanayaan oo leeyihiin mashimoa meeshan anaga biyola-aan baan na haysata mashimoa dhibkan baana hasta xaq buu u leeyahay inuu hadlo u weydiyo countiga ummadda biyola-aan baa haysta ummadda biyo ma hastaan ummadda biyaha la siiyo xaq buu u leeyahay in la weydiiyo haddii marka taa issue laga dhigo oo la dhaho aadan bare countiga kama hadli karo misena aadan bare countiga burburina then hadde taa waa dad aan diyaar u ahayn inay countiga wax u qabtaan si runta markaan ka hadalno labada qof markay isqabsadaan sida diinta waxay dhigaysaa adiga labadan qof inaad u kala heelino ood maslaxa isku diidid inaad meeshaad ka hagaajisid laakiin dad opportunist ayaa meesha kasoo baxeen uu hogaaminayo MP-ga faafi iyo MCS oo nin walba rabaan inay governor-ga iska gadaan nin walba uu tuso governor-ga asaga inuu wucod dheer yahay yanoo qaar aadan baracaynayeen asagaa biyo xirahaa kule waa maqasha arrimaasayto asagaasaan sameynaa which is null and void aniga weli waxaan ku celinahaa taariikh 8 dadka markay aadayeen august election kuura ay ridayeen maamooyinka odayaasha dhalinta wayna ugu rafaadeen nin walba qofay kuura u rideen ama MP ha noqdo ama MC ha noqdo qof walbana meel baa laga soo doortay number 1 shaqada harta adiga lagu dira ka meelkeen haddii wood ay tahay woodkaada harta ka meelkeen woodkaada shaqada lagu dira ka soo bax mas-uuliyadaada ka soo bax before qof kale harta farta aad ku fiiqin maxaa yeele mashimo aadan bare anigoona aad ugu sii dheereynin ama ammaanaynin garisa township waan laga soo doortay aniga waan kuushan garan karaa aadan bare CDF-kiisa soo isticmaalaa siduu u bixinhayo habku wax u sameyna waan kuushan garan karaa maxaayle garisa laga soo doortay laakiin qofka waa bari waxaa la dhahay cabdiweli saxba laguma qarin karo aadan magaalada garisa wuxuu ka qabtay saaxiib hataa ilmi sha la dhisheen way garanaan maxaa yeele magaalada garis waxaan garanaynaa before asaga uu soo gelin in laamida inta yar oo magaalada hormaris oasis iyo nomad bis inay ahayd maantana magaalada meel walbo laami baa lagu socdaa oo connect garanaysa
برهر واحد استعمال الجرن وحيه جنريتر أو باولايت كنجن أو نود بجرين مرب وحو أي دي سي أو استعمالي حفيز كيسة الناشنال جريد نوسا كونكت كريم إسكولي ده مركو آدم برا لدورنا 2007 هرجع فرونت لاين كجرين بناها واسو أولين كامبين كيسة مركي لدورنا إسكولي ده five I think may get in Garrison Township Garrison High County Musalama in Nebgals inta afartasun bahana umaleen inta muqdeen iyo Boys Town oo marka een marka ayda I think la bilaabay maanta inta school oo Garissa Township ku taalo adiga waad qiyaas kartaa Garissa waad joogtay waad naga shaqeynaysaa inta madrasooyin uu dhisi aadan bar kulli waad garan kartaa marka arta amaantiisa iyo wuxuu qabtaa aniga inta kuma soo koobi karo laakiin umada way garanay waxa uu laabo ee khilaafkan wuxuu ku sameeyay marka khilaafku wuxuu ku sameeyay yahay waxa waaye aadan labada qof ilkay arba asqoman governor iyo xogo aadan oo sir khilaafeen khilaafka maybe wuxuu ku iimaani kara maamulka habka uu aadan kale wuxuu yira dalile county city wax loo habka loo wado ama wax loo maamulo inta uu khilaafka ku yira blaamo hadii qofku uu weydiiyo maxay ku dhacday xaq uu leeyahay waan ku sheegay maxay la gaarsan township laga soo doortay ummad national iyo county ga majurto ummada regaris waa dadka Garissa county waa in national government iyo county government labada way u qidmeeso marka intaas umbay kulay ahad in Cali uu ka yir sheegtay aadan uu dhahaan baa yar dhibaha intaas ay ka bilaabatay intaas wixii ka dambeeyay waxay noqotay sida aan ku sheegay nin walba inuu rabo inay mushmaga idinka laftirkeena ee mudane waxa xildhibaanada ee baarlamaanka Garissa MCS ka bixay waxa la sheegay in ay arimo oo contract iyo arimo khandaraas iyo lacag ay fiirsanahay darteed ay u noqdeen raab istaam oo shaqo kasta oo dawladda ay rabto loogu fushudo arinta maxaa jira walaahi aniga waxaan ka mid ahay assembly ga Garissa county aniga kulli meel aan Lucy malahan county inta noo ma dawladda ayna dhaada lacagtan ba in siinayna waxaan rabnaa in aad waxaan rabastaan wax walba noo sameeyeen malaha laakiin hal shay baan ku sheegay dawana la siin jiraa hadii aan aad lagu siinay waa suurtagal maxay lay waxa ku tuskara qaylidan fara badan la dhiga laakiin waxaan hadda maanta maxay lay television ba hor taaganahay bil Ramadaan oo keymada waxa waa remote markaa sheegaysa in aad cadeyntiis weeyso dhanni bay noqon hadii kale aheyn aniga ma dhigi kari xil dhibaana jirta lacag la sii ama qandaraas la sii laakiin harshi aan ku sheegay waxa waa laakiin hoggaamiyaha baarlamaanka aqalkiina Garissa wuxuu sheegay in ay contract raadsanayaan oo hadii contract wuxuu dhahay majority leader uu raadsanayaa national government uu raadsanayaa anaga ina raadsan ceeb nagu ma aha laakiin hal baan ku sheegay wiilishan MCS ka inta hadda hadlayeen and waxaan ku diri karaa assembly ga county assembly ga waxay qabaan hansard department waladi rag waligood aan ka hadlin ba jirta baarlamaankaas oo maalintii kitaabka ay qaateen ugu dambeysay hadal so help me god ereyadan ugu dambeysay maanta markii arimaha soo baxeen oo qaylida ay dhigaan ilaahay sheegi kara qaar ba inta maal tagaan dhahan anaga waxa inay qaban karno malaha waxa noo doorteen inaan mushaar iska qaadan qaranka aan naga bixin harta ninka waxa uu sheegay la waa inuu fiiriyo County Government Act Section 9 waan u dirhaya haduu i dhageysanay ama haduu i dhageysan doono Section 9 of the County Government Act aqriso soo fiican waxa ku qoran roles-kaada as member of County Assembly waana saddexda shay ugu muhiimsan aan u sheegay horan waa representation waa legislation and oversight hadii uu shaqadiisa u garaneenina hadii waxa fiican harta waxaan nasiib darre millions of shillings ee county assembly nagu bixisa inaan training u aadno waxna la soo baro formal marka report garaysa first time subject walba waxa lagu bari magara chemistry hadii what is chemistry what is biology anaga markii saano loo dhaari nomad baan lagu xari waxaan la bare what is MCA
وانا لبري وانا سيدر 2 years down the line قفه دولي اني رول ما وحا وحا اني قبن كرنا ملها ده ولالو انت ريزاين غريسو ومداس اي تحن رفاهدين ان مال علمنا حدينا قف كابابل او ومداس رول كيس ما كسو بخكر ومدنو ايدي كر او كدمين كر هل سو دورتي marka nafasi tan labad dar mcs ya wodkay inta tagen waxa la been sheegan waxaan harto u sheegaya ninka hadda minority leader laga dhiga assembly-ga Garissa oo laga soo doortay dhadab in uu harta shaqadiisa asagana u fahmo shaqadiisana uu ka oo ku ekaado san horanku u sheegay nin walba meel baa laga soo doortay abaa waxa laga soo doortay dhadab waa in dhadab uu adeego ummadiisa dhadab baa rafaadsan oo maal walba yoonay siyaar ay rafaadinayaan oo dhaminta shaqada laga futeena oo dad ajnabi Nairobi misana meel kale laga keenay lagu replace gareena oo marba mudaharaad sameeyaan UN baa dadad ever ka dhigtay oo haddana la xirhaa wax compensation ama magdhow u soo socotana aysan jirin wax ilaa unto mashruuc county ama ay ka qabanaysan aysan jirin dadab waa in harta markaad amaan haysid county ga aad ku amaanto wax ay u qabatay ward kaaga aad dhahdo maanta county ga waxaan ku taageeraa alla ilaa mashruuc biyo ii hagaajisay wadoon bay ii dhistay isbitaal ii keentay laakiin county ga iska amaani waxaan qaraaci inoo nin xil dhibaane adigana dhadhaab laga soo doortay ninkana Garissa laga soo doortay waa sycophancy of the highest order maalin dhowit faaf intu tago wuxuu dhahay CDF committee-da sidii loo isticmaalay sidii loo hagaajiyay feemaha sidii lagu bixiyay lacagta ma garanayno aad isaga maxaa shaqo uga dhigay xil dhibaan buu qabaa dhadhaab laga soo doortay MP maalin xisaabtada kaas anaga MP-gayna waan ku qanacsanahay shaqada uu hayana waan ku faraxsanahay meeshu wax ku qaldana si toos ah uga saxayna waxa la rabaa marka MCS ka inay you know iska saafo fanta noqono aniga aadan bar is my MP door shay baan ka codsaday uuna ii fuli qaarna pipeline ki ku jiraan uuna ii sameynahay inta meel istaagan bay dhahan aadan wax umada ugu sheekeyna shalay sujuu sambulaha maanta xuduudka been ugu sheegaa laami baa inuu dhisi shalay laami hadii la weydisanin aadan ana maanta weydistay inuu laami isaro dadasay to bulerik ila bulmadina aadayso ila iyo kasoo baxayso dhowaale soo marayso ila mwangaza soo qonad garanayso tan kale la bulerik ka baxayso teetu gadaasheeda teetu ila iyo mwangaza hadana ku kanad garanayso haduu waqtigana saamaxan insha Allah mid burburisna duulaha nafta nagu simo ayadan aan saaran doono marka labada in lagu dhisa lagu balan qaado midda ayda qorshada maxay la he is the majority leader of the national assembly waana MP ga Garis wuu la bigiray wuu ku daray budgetka inuu ay arinta ayda isameey marka hadii aniga aan weydiiso asagana u dhawaan sameeyay ayaga maxaa shaqo uga dhigay galbeed ana laga soo doortay darad abuu wuxuu istaagay mustaqbal university you know aniga qof ma dirsanin inuu afiyeen iyo noqdo wadkeega ana ku filan haddii wax dib wadkeega kusoo dirsamo ana ku filan anaan u hadlay umadeeda haddii dhibaatooyin qabaan I'm not an absentee MCA like qarkood wadkeega waan ku dhex jiraa 24/7 haddii laakiin inta soo bixisa rabtay in umada waxood u hadasho dan been ha sheegin waxayna marka leedahay Garissa bii way leedahay galbeed bii way leedahay biha qof xiraa harta narrative ka wada waa old you know qof mas'uul ah abdulweli inta meel istaago bii u xiri ama maanta dhan bii u ka daboordo u xiri tas waa malaayacni inuu aadan waxa la soo kabeen waxaan u sheegi raba kulligooda inta MCS oo aadan barka hadlayeen aadan bar harta inuu level kooda uu ahaan ninkan waa nin muslimiinta wadankan oo idil ay fiirsan hayaan oo hoggaan u ahay uguur markii laga soo tago ruuto laga soo tago ninkii saddexaad wadankan oo isheeg oo cod leh oo awood leh ilaahay baa awood iska leh waa asag harta isku level maahan nin walbana inta qaylin hayaan hal qof oo Garissa laga soo doortay malahan MP bay qabaan harta MP-yashooda hala xisaabtamaan ha ku noqdaan xagga hana sheegaan ummadda maxay u qabteen energy-gan ay hayaan tarakooyton baan assembly-ga furayna talaada haduu ilaahay nafta nagu sameeyo energy-ga ay hayaan halay maadaan baarlamaanka hadda Cabdiweli waxaan June baa hadda ku jirnaa budget aan marin rabnaa waa in shaqooyinka la rabay inay MCS-kan qabtaan maxkamadda inay dowladda la xisaabtamaan ay yiraahdaan before budget-kan aan marinin budget ka hor aan marinin CEC walbo muxuu ka qabtay
محل ديبارتمنت ولا بالعيالسي انت لو قندي محاكو هيرجله محا ديفلوبمنت سميسي ريبورت كود وين ان سي ان ان فيرنا ذات از ذا ورك ال ربنا سمينا سكولرشيب بمال دنيير ابلاي جرين الا حد واحد لغي بخي ان وخي كان ان اونستل ان جرينا ملح انا يوت كي انت سفر با ابلاي جرين ارديه مره لو بو يغسو على الان ايغو ليهين واخ ان جرينا انه لغي بخي ملح marka harto wa in ko shaqooyinka ay ka soo baxaan laakin abruptly bananka psychofansinima and just ama inta si to county governor qandaraas kaga heysha ama ma qof qaraabada shaqo lagu qora waxay umadaada kugu dooranayaan ama sumcad kugu noqoni the number of projects are initiated grace award card the number of you know mashruu oo aad ama county ama national government oo soo qabtay laakin ma aha انت بروجكت وهذيك شخصي انت هذا اللي قصي اما انت غري اديسه اما انت جواري قرح بدنا سو قدت ما انت صور ما مدن ان لاابنو دنكا بيلا امبا غارس لغا عبانايا دولتن اي دولتي هوراي ان دولتن عصو مركي لا دورتي waxay sheegeen 100 maalmood gudahooda inay biyaha wax ka qaban hayaan ila ay hadda biyihi waxad mudda wax kuma laga ma qabanin xafadihi fufuga sida buula sagaal buula madina buula tawakkal buula rahma biyal anti dib ugu jirta een bal xaaladda biilanta gaaris een adduun waxa uu galka dil gartiisa nasee arinta biha yes waxa ay ka raqteen gaantiga runta markaan ka hadalno wasiirka biha aad buu u dadaalay maxaa la kaantiga markii lagu leeyahay governor ay kala xumaa oo wasiirintaas ay u shaqeeyaan iyo chief of staff-kooda iyo director-kooda iyo sida ay u shaqeeyaan wasiirka biha aad buu u dadaalay waad aragtay kulli meel baad baa lagu amaanaa and lakin still challenge win bajira biya arintooda weli naga ma dhamaanay boqolka maalin way qabsadeen still I think hadda waxa la si maraa intaas oo and maalmood sanad almost laba sano hadda dhamaan haysa and bohol aan wad kaga tanka hal saddex bohol ya ADC laga suray initial plan kan waxa ahayd saddexda bohol markii la dhiso in culayska biyaha uu yaraado horaan dadka biyaha toos wabiga ay ka helayeen meelo waxaa jirta oo fog ay gaari karin intii ay gaari karin boholada lagu supply gareeyo piping la sameeyo tangi la dhiso sida umada biyo loo siiyo maanta hadda waqtigan aan joogno umad idil awoodkeega kamida ya biyo laane aniga hadda mention intan soo fadhiisto anoo rabo counting aan iska gada hadaan dhaho dib biyo ma jiro I will be lying to my people dadkeegan bank sheegaha maxayle ADC da nafteeda dorjor waan isla walay gawaasko MD-ga iyo ta wasiirka naftiisa waan boqosho waan isla tagnay waxay u baahan tahay piping in loo yara sameeyo xafadeedu waxa jirta Highlands ila Burburs ila Gesto waxa kulli waa lagu rafadsan yahay guriga aan deganahay nafteeda hawanaween biilaan baan noqdaa ummad agaarkeedu inta uu soo calaan bal marmar xidhan waan mudaharaadeena waqtu way jirtaa 18 saxweena marmar message aan u qor wasiir war walaal waa la rafaadsan marka still aniga wordkayga hadaan ka hadlo biyaha it's a very big challenge aad baan la u dhibqaba gaarsta biyaheeda aynu kasoo aynu markii la iska dhaafo arimaha banaanka ka ah sida constituency kale gaarisa township kaliyad maxaa biyaheeda xal loo leeyahay oo dawladdu digantahay oo inki joogtaan wallahi waa su'aal daweyn لكن حنوما لين if we put our heads together هذان سكون مسكح درسنا ايديا غوالي هيلي كرا وان وحي اوبا هانتا هاي كاونتي غهارتا رمانبا وقتي غي غواسكو لهاي غاجينا مغالا دو ويرت مغالا دو مانت اد بي اوينات كاپاسيتي غي غواسكو اي امد اي سافغرانيسو you know ويكالوين مركو حال رو غواسكو اني لوينات لا اكسبان غيرسو امدي waxa imaade horan hadii maanta umadan lacag ma bixinin remember so there was no revenue collection common majorin oo maxay la company gan ayada la rabeen inay sabayso ayada la raba inay isceliso oo hadii pipe halaabo hadii connection usub ay tahay ay sida u sameeyso marka waxa jirta sections oo hadda gawaasko ay absolutely biya ay saari lahayn magaalada waa tag aniga markaa suggestion door jarna aan
waxayna gudiga waxa ku jira biyaha aan suggestion kaasna andi oo haddana still aan u sheegay xaway in boreholes can they may not be adequate in spam com middle of the laga dhiso modica ama acteda laga dhiso weliba preferably modica intelligent ama modica acteda meela bolo dhagax kor markii loo dhaaf xafadaas laga dhiso so that biyaha markii toos xag loo pump gareeyo hoose u soo noqon hayaan gravity iyo xoog ay u fuulaan hadhow dadka ay ku rafaadayaan ma jiriso marka tan kale spencom in lagu concentrate gareenin mashruuca lacagta la geliyo oo sida ayada dadka marka hoos biyaha ay u soo gaaraan maxay le xaafadiyada waxa jirta hadda wadkeega oo biyaha yiri maxaa biyaha lama saari karaa lagu leeyahay maxay le awood walaha dawaska the current as it is in xaafadaha biyo siyaan waa in tangi meesha ayada laga dhiso tangina waa another alternative hadii taayada la keeni karin dan tangi badan in la dhiso markii sida pipinka loo badiyo hadda forest xaafadii leeyahay quba gadaashada ilaa iyo burburis ADC kursa lagu soo galay xaafadahaas oo il connection ma laha piping ma laha buraro waxaan u tagay northern water board CEO ga northern water board waa la hadlay waan bari waxaan ku dhahay hadii capacity ga county ku yiraahdo walaalow adiga mashruuca haysa intaad meelaha kale ku mashquul lahayd bal please mucdi magaalada Garissa laga rafaadsan yahay biilane aan uu ii ogolaaday waraaq buuna u qoray Gawasco managing director waxaan hadda insha Allah filayna gordo in la bilaabo doono wali shaqada hadda waxaan imraad ku magnaa intaan bixin waxaan maqlay shaqada waa la bilaabi rabay in hadda la bilaabena wali ma si confirm gareen in motion xaafada Kifri ama Quba tangi laga suro tangi ya markii la suro then piping loo sameeyo umada xaafada meesha degan tan ABC na steel piping la soo sameeyo aydana sida umada dadka lagu gaarsiyo marka waxaan maleeynaa hadii la geliyo isha gan dad oo ku takhasusay arintan maxayna inta badan dadka gawasko ka shaqeynayaan capacity ga ma laha runba fiican marka hadii technocrats ama dad expert la keeno sida had loo weydiyo war maxaa gaaris maxay noo qaadan kartaa ana ay sayd ilaaha ma last time budget kan mar 10 billion weed ilaaha ma 3 billion lagu bixiyo gaaris biyada kale laakiin hal mar anaga dhamaado biya gaaris you know we're very unfortunate wiiga intu ku mara umadina biya isteelo ala alahan shan hore ku dhamaatay shan kala dhamaan haysa it will be a waste of resource and time wata mudan ee farintaada ugu dambeysa waqtigaana haya aniga farinteeda ugu dambe still waxaan la hadlayaa wiilasha MCS ka en balin anjugni nomad training aan ku jirno walaal waxaan ku yiraahday hadii leadership ka magaalada uu is qabsado waa in anaga aan noqono dadkii maslaxa ka talin lahayn ummad isku keen lahayn laakiin hadii aniga aadan iyo governor-ga markay is qabsadaan aan dhinaca aadan intaan u bato governor-ga aan caayo aan qaraaxo adigan inta ka boodo governor-ga dhinaciisa marti aadan qaraaxo wax ilaah untay dan iyo faa'iido u keenayso malahan aadan iyo calina ma kala marmaan walaalna walaale walaalna solution aadanna waa majority leader national government resource keda inuu ka keeno county government kana uu hoggaaminayo governor-gana iska cantis qabsadaan wixii county-gu u hayo wixii aadan national government uu ku keeni karo isku dari karo sida ayada unbay county-ga ku hormar karta wiilishan markii MCS-ka waxa leeyahay talada iyo ka wareerin talada iyo ka wareerin shaqada loogu talagalay inay qabtaan waa baarlamaanka seeto baarlamaankaas inaan si daacad ah uga shaqeyno marmar waxa dhacda in business assembly ga seeto uu san jirin oo markaan galno la adjoongareen hadan aan soo baxeyno maxaa wax laga hadlay iyo wax aan jirin waana business engine rid garno county ga shaqooyin badan ba ka socdaan waa in motions la keeno statements la keeno bills la keeno energy gan marka hadda maanta ay ku dhuminayaan malaayicniga ama aadan bar ay ku ataa gareen hayaan waa in baarlamaanka la yimaado aniga waliba insha Allah haddii Ilaahay nafta ugu simo waxaan soo jeedin doonaa motion oo aan ka codsanay assembly ga in proceedings kooda live laga dhigo maxay la jeenana badan oo Soomaaliyeed ya Garissa maanta jiraan CNN RTN STN webdingin sta nemdum constitution kana dhigaysa article 196 waxay dhigaysa assembly ga proceedings kisa
مركي حاوس كان لوجرو يو كوميتيز لايف إن النقض ومدر الله أقلاده ومدر جارس إنه حليه هاي millions of shillings assembly هذا اللي هو هاجي وحاجر تعمل public gallery بل إماذا ونشان بنانك كاخ خيالين هان كالية ديست assembly مركي لوجرو محي كهلان هذا مبرو وانين سبيس كيس هاجيست صدح سنة 3 times على دورتي 3 times على دورتي وماجوريتي leader for the second time assembly wuxuu ka qabtay iyo shaqada uu hayaan aragna national government ka sidoo ooga muuqdo waan aragna county ga soo ooga muuqdo ay gaar soo ooga muuqdana waan aragna xagga diinta haday noqoto xagga education ka meel walba haday noqoto school level maha level code waa inay ilaaliyaan ummadu waxay u soo dirsadeen shaqadoodan ay ka qabtaan nin walba wadkiis u aada galbeed ma aha wad nin walba uu iska leeyahay galbeed iyo baa laga soo dirtay ninkii rab inuu galbeed ki istaago shan tan san hayd maato marka aan isku imaano baladka duulaya nafta lagu simo waxay mudan adba kaaga nadaalinayna waqtigaana siisay dawad iyo halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna wareysiga gaarka ah oo la yeelanaynay Cabdirasaaq Ismaaciil oo ku magac dheer iyo laga soo doorto Garissa Township gaar ahaan xaafadda Galbeed barnaamijkan kiisa intana wadibo kulmi doono waxna ka tagayna sidaas iyo nabadgelyo